السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كل حال الجنة الكيغة مركز السودة وهذا آدي هذا أقوم هالسنتين داو شادة ملك استو أجوكتان إيه وليبا سيكاستا وادي داوانيسان ما أنتوا سنين كودة بيش الشنات سنة كلابادة كون إيه سدحرية لباتنكا وحربا إنان مقال كان أن وربحين إذين كاسي يو ننكي طلبات كي هوري لبا مسجيد أكوتا لمقالة من يابلس اسكو داي إنو دب قبر سيو ومدد طلبات هل الرادين أيي oo ciidamada amaanka markii dambe ay gacanta ay ku soo dhigeen hadaba ninkan horey ayaa dhibaatooyin nooc aan la mid ah u geystay booliska iyo duqa magaalada Minneapolis maxay ka yiraahdeen iyo amaanka masaajida sidee wax looga qabanaya ninkan maxay tahay sababta uu islaam naciibka gaar ahaan Soomaalida uu u bartilmaameedsanayo oo horey loo helay in Soomaali kale uu u bartilmaameedsaday marka ninkan oo 36 jir ah isla markaana ah nin cadaan ah magaciisa waxa lagu magacaabaa Jackie Ram Lillan waana 36 jir waxa laga soo qabtay habeenimadii Sabtidii oo hadda isoo kaleysay Minkero oo Minneapolis ayaa laga soo qabtay iyadoo sidoo kale la sheegay ninkan maskax ahaan inuu san fayoobeen u yahay nin horey guriga uu ku jiray looga bixiyay isla markaana qoyskiisu mar hore ay yiraahdeen bixitaan mararka qaar waa la waayay meel uu ka baxay marka ninkan islaam naciib ayaa ku jira sida muuqanaysa oo dadka islaamka ah uu naciib yahay hadaba waxaan ognahay 23-24 bishii dhamaatay ee abril ninkan inuu isku dayay inuu dab qabasiyo laba masjid oo midna uu ku yaalo 24 mall midna uu ku yaalo wadada Bloomington oo labada masjidba aysan isku dheereyn oo la arkay isagoo gaas soo qaatay mid ka mid ah musqusha ayna isku dayay in uu gubi dabka ka bilaabo mid kalena dabaqa saddexaad marka waxa la leeyahay mid ka mid ah masaajidaasi oo ah masjidka Ra'al Rahma dabaqii saddexaad 23 bishii abril ayuu isku dayay inuu dabkaasi qabatsiiyo waxaa sidoo kale jiray qaybta hoos inuu ku yimid meel daycare oo ilaa 4 caruur ay ku jireen waxay booliisku sheegeen hadii dabkaasi sidii ninkaas ugu talagalay uu u fulin lahaa in dad fara badani ay ku geeriyoon lahaayeen ninkan kaamirooyinka muuqaalada ee CCTV-ga ayaa duubay isagoo maskaraati xiran oo masaajidka mar sii galaya marna kasoo baxaya dabagal ayaa lagu hayay iyadoo sidoo kalena hay'adda xuquuqda dadka muslimiinta ugu doota ee CARE ay ilaa lacag $5,000 ay dul dhigtay qofkii soo sheega marka ayna Jeelani Xuseen oo hay'adda madaxu ah iyo culimada diinka iyo booliska iyo duqa magaalada si wada jir ah iyo todobaadkii la soo dhaafay oo idil ay u wada shaqeynayeen ciidamada FBI da ATF ta booliska dhammaanba way ka qayb qaadanayeen sidii ninkaasi loo soo qabalaa taliya ciidamada booliska Minneapolis oo isagu ahna shaqada ku cusub Brian O'Hare iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey labadooda masaajida ayay booqdeen waxayna sheegeen amaanka masaajida in si weyn loo adkeyn doono ciidamada booliska oo dheeraada loo xilsaari doono Mareykanka dastuurkiisa waxa ku qoran qof waliba inuu xuquuqdiisa dastuuriga u leeyahay diinta uu rabo inuu practice gareeyo ama meesha uu rabo wax ku caabudo marka goobaha wax lagu caabudo sida masaajida kaniisadaha sinagoga waa meel aan loo baahneyn oo meel ammaan ah ayuu yiri oo aan loo baahneyn in wax dhibaatooyin ah ay ka dhacaan marka arintan Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis si aad ah ayay u qalqalgelisay mana ahan markii ugu horeysay oo masaajid dhibaato loo geysto magaalada Minneapolis waxaana sidoo kale hadda hay'adda CARE xuquuqda muslimiinta u dooda ay xaqiijiyeen in la sameeyay sargaal dhinaca safety-ga ama badqabka masaajidaasi dhammaan u qaabilsan isla markaana si full time ah u shaqeyn doona ilaa 92 masjid oo ku yaala gobolka Minnesota haddii dhibaatooyin loo geysto oo lacaga dowladda ay uga baahdaan sida lacagaha si ay u codsanayaan iyo waxyaabahaasi uu idil ka saacidaya si ammaanka masaajidaasi loo adkeeyo marka ninkan oo magaciisa ay lagu sheegay in Jackie Ram Lillan oo 36 jir ah isla markaana nin cadaan ah maanta ayaa maxkamad la soo taagaya dacwadaha uu wajahayna waxaa ka mid ah dacwado federaal ah iyo kuwa heer gobol ah labadaba waa wajahaya waxana mid ka mid ah ay tahay in isku day dab oo second degree arson ah in lagu soo oogi doono waxana laga yaabaa dacwado kale oo dheeraad ah in gadaal loogu soo oogo marka ninkan waxa la leeyahay dadka muslimiinta ayuu aad u naciib yahay gaar ahaan Soomaalida dhibaatooyin kale oo horey u geystay ayaa hadda la ogaaday sanadkii 2022 iyo 2021 ee la soo dhaafay
marka laga soo tago labadan masjid oo masjid al-rahma iyo masjid ummatul islam oo isku dayay maalmihii 23kii 24kii xadii isniintii la soo dhaafay inuu dabkaasi qabatsiyo laakiin sidoo wax u rabay aysan u dhicin oo laga soo gaaray isla markaana dabkaasi la damiyay ayaa sidoo kale wax la leeyahay waxa uu dhibaato u geystay xafiiska ilhaan umar ayna xubinta ka tirsan aqalka hoose ee Soomaalida ay laga soo durtay degmada Shanaad ee magaalada Minneapolis in uu isku dayay xafiiskeeda inuu rinji mariyay isla markaana email u diray iyo sawir qaab daran ay la socdaan ilaa iyo laba jeer inuu email u diray ayaa la ogaaday xafiiskeeda horteedana uu sidoo kale in rinji ku buufiyay marka emailada uu u diray waxa ka mid ah sawir nin musqul kitaab oo ku kor kaadinayo iyo sidoo kale dhig dhig uu ka socdo sawirro noocaas ah oo kala in uu Ilhaan Umar uu u diray xafiiskeeda sidoo kale markii uu rinjiga mariyay in uu sawirro intuu ka qaaday sidoo kale uu email garay isla markaana rinjiga nooca spray la yiraahdo ee wax lagu qoro ayuu sidoo kale xafiiskeeda horteeda uu ama albaabka xafiiskeeda uu ku buufiyay waxa sidoo kale loo ogaaday gaari boolis ah oo nin Soomaali ah wado oo boolis ah in moolka 24 isagoo yaala sidoo kale uu rinji noocaasi oo lamida uu ku buufiyay marka ninkan waxay boolisku sheegeen in dacwado fara badan uu wajahayo isla markaana sidoo kale hadda la soo qabtay iyadoo waliba la leeyahay meel dadka maskaxda ka xanuunsan isagoo u sii socda oo loo sii wado iyo ciidamada boolisku ay gacanta ay ku dhigeen isla markaana waxa la ogaaday sidoo kale laba dab oo kale in uu isagu mas'uul ka ahaa oo sanadkii mid ka mid ah bishii May ee 2022 uu geystay halka kan kalena uu geystay December bishii 2019 sanadkii 2022 sidoo kale dhibaatooyin kale ayuu ninkan horey u geystay waxa la ogaaday ninkan markii dib loo baaray oo kiisaskiisa maxkamadaha la eegay inuu horey maxkamad uga soo hormuuqday dhowr mar isla markaana sidoo kale mar ka mid ah maxkamadda uu imaan waayay sababo markii xaaladiisa maskaxeed la qiimeeyay la ogaaday ninkan inuusan maxkamadda hor imaan karin waxaa sidoo kale horey u soo dameyntay mar la xiray kooxda la yiraahdo Freedom Fund oo soo deysa dadka iyagu lacagaha damaanada aan iska bixin karin marka ninkan waa nin dhibaatooyinkan horey u geysan jiray waxay leeyihiin hadda maskaxaan ma fiyoobo laakiin waa la qiimeyn doonaa bari ayaa la filayaa in maxkamad la soo taago dembiyada uu mutaysan karo marka oo dacwadaha lagu soo oogayo waa dacwada heer federaal iyo kuwa heer gobolo marka waxa la leeyahay haddii dembiyadaasi lagu helo waxa uu mutaysan karaa 10 sano oo xabsi ah ama $20,000 oo ganaax ama labadaba oo isku jirta ayuu mutaysan karaa marka dadka Soomaaliyeed dhowr jeer horey waa uga digay arintan islaam naciibka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee hadda jira in masaajiddu ay taxadir dheeraad ay muujiyaan isla markaana hadda ammaanka masaajidda taliyaha ciidamada booliska Brian Hoare iyo duqa magaalada Minneapolis waxay sheegeen Jacob Frey in xil weyn la iska saari doono ammaankoodana hadda waa la kordhiyey waxaan ognahay sidoo kale in toddobaadkii lasoo dhaafay duqa maba gudoomiyaha gobolka Tim Wallace ama iraade in duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu saxiixay in aadaanka kor loo qaadi karo dhammaan masaajidda ku yaala magaalada Minneapolis oo arrintaas waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka caroodaan oo xilliyada salaada subax oo kale ama cishaha dadka qaarkood aadaanka inay dhibsadaan oo ay masaajidda markaasi ay ku ceelbaxaan ama dhibaato ay u geystaan marka arrimahaasi oo idin waxaa loo baahan yahay in taxadir laga muujiyo marka ninkan sida hadda muuqata labadan masaajid waxaa la leeyahay sidoo kale gas station ku yaala Lake Street ayaa la arkayay isagoo caaga gaduudan ee shidaalka lagu shubto shidaal uga soo qaadanaya markii masaajidka hore uu dabka soo qabsiyay labadan masaajid aad ayay isugu dhow yihiin marka waxaa u muuqatay ninkan inuu bartilmaameedsanayo masaajidda oo dadka muslimiinta ah loog yahay masaajidaas inta badan ay ku tukadaan xilliyada uu bartilmaameedsanayo axad iyo isniin waxaana sabtida iyo axada in dadka ku dhaqan ee qurbaha ay masaajidda caruurtooda geeyaan si quraanka iyo sidoo kale diiniga loo baro oo labadaas maalmood maadaama maalmaha kale iskuul aadayaan labadaas maalmood masaajidda la geeyo marka haddii dabkaasi uu noqon lahaa dab masaajidka guud ahaan dhibaato u geysta waxay noqon lahayd in dad fara badan ay ku naf waayaan xilliyadaasi qocla leeyahay mid ka mid ah masaajidda hoosiis waxaa ku yaala meel daycare oo ilaa 40 caruur ay ku jireen oo xilligaasi lagu hayay marka haddii saameyntaasi marka suuqa 24 mall-kan waa suuq weyn oo masaajidku ku dhex yaalla marka suuqaasi oo idil marka dhibaato ayaa soo gaari lahayd haddii dabkaasi ninkaasi sidii uu u rabay ay wax uga fuli lahaayeen laakiin waxba ma aysan u fulin hadda ninkan xabsiga ayuu ku jiraa maanta ayaa la filayaa in maxkamadda soo taago
دعوتها وحلاقة يا بين دعوتك على جدار لوجسو هوجو ما دام هذا second degree arson كاسي إن دم بهيركيس ويا هاي سكودي إن دب إنه كعيو هيركيس ولا بعدين هذا لوجسو هوجي سلامك أنا لقي يا بوا إن دم بيديسو أي أنت عصي أي كبتان وحلاقو عدين يا حفيز كل هن عمري نوقيين تكوري إن إلا يلا بجر وإيميل ودري مركة قام متكمل وها كتاب مسقول انت لا جلي لوكر كادينيو من دو وها دغ او دي كسودو كيسو كلا غاري بوليسا او سرغال سومالي او بوليسو ودو انو رينج كو سبراي غري مركا نينكان وها موقته ان اسلام نعيب غره هان سوماليدا او منيابلس ميش او غبدن او سوماليدا اي كو ان كنوليين دلك مريكان كاي تاي انو سيغارا ددكا سوماليدا اي مسلمين تا او نعبا اسلام مركا انا بوليسكو اي سو دو قو مغالدا منيابلس سي ودا جيرايا رنت رغو خمادين شير جيرايدا اي قبتين مركي نينكان لا سو قبتي bulshada muslimiinta masajida ay ku booqdeen waxaana sheegay arintan inaysan u dul qaadan doonin oo wax laga qaban doono sida muuqatana tilaabadii horeysay oo kuwan qaaday oo ninkan gacanta ku soo dhigay waxyaabaha kale ay ka soo kordhay hadii aan leedmo waa idin la soo socodsiin doonaa iyo hadii ninkan maxkamada ama dacwada dheerada lagu soo ogo marka maanta maxkamada la soo taag intan marka la kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaayo nabadgelyo.